ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen askartii ka dambeysay dilal dhalinyaro loo geystay oo labadii habeenay la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare iyo afayeenka booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askartii falka geysatay loona gudbin doono hay'adaha garsoorka. Ilaahay ha u naxariistee kiiskaasi. Waxaan ugu bashaareynaynaa ehelkii in gacan ku dhigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba la soo qabtay uuna ku jiro gacanta hay'adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sowdo iyo Zakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa. Intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku hayaa hay'adaha amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo galabta oo ay tahay taariikhda 3/12/2020. Waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir. Kiiskaasna gacan ku dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in la iskaashado, nabaddana laga wada shaqeeyo, aana laga gorgortamin nabaddayna iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba. Waxaana gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu sheegay in qaladka ka dhacay uusan marmarsiyo lahayn laamaha amniga, balse ay qirsan yihiin in ay tahay qalad dhacay, isagoona sidoo kale u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed in askari dambe aysan dhicinin in qof shacab ah uu dhibaateeyo. Sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u marsiin doono baaritaan ka iyo aan u gudbi doono hay-adaha garsoorka ay ku shaqada leh, waxaana rajeynaynaa in laga qaado tallaabo tusaale u noqoto in askari dambe aanu dadkii loo xil saaray inuu ammaankooda ilaaliyo oo canshuurta iyaga laga qaaday mushaar looga dhigayay aanu sida ka muuqata bajaajtaas aanu xabad sidaas ugu gelinin dadka shacabka ah. Taas yaan Ilaahay maaratay yaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka xunnahay runtii arrinta xalay dhacday iyo arrinta maanta dhacday labaduba waa laba fal oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaar male, waa qalad dhacay, waa qalad amniga ka dhacay, waa qalad aan qirsanahay inuu naga dhacay. Waa ka xudnahay, waa ka shalaynaynaa, waa ka qoomameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu mar kale dhicin. Ciriiriga isdaba jooga ee ka jira wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay sabab u noqday geerida iyo dhaawaca dad u badan dhalinyaro oo aan waxba galabsan. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees tayo waa telesom.